kulan warbaahineedkan waxa xafiiskiisa ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay hareeraha fadhiyaan taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa wasiirka arrimaha guduhu waxa uu ka hadlay dhacdadii lagu dilay labada sarkaal ee ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland waxaan u faahfaahin ka bixiyay dhacdadaasi iyo ilaa hadda cidda loo soo qabtay ee ka dambeysay falkaasi lagu dilay labada sarkaal mas'uuliyiin fara badan iyo ehel iyo qaraababa waxay isugu tageen magaalada Oog waxaana lagu aasay si qaran loogu aasay magaalada Oog waxa ilaa iyo maalintii shilkaasi uu dhacay ilaa iyo maanta ku jira hawlgal lagu baadi goobayo raggii maxaan ku dhahday fuliyey hawshaas saraakiisha ku geeriyootay iyo dadkii kale ee maxaan ku dhahdaayay gacansaarka la lahaa maanta waxaynu gacanta lagu hayaa saddex ka mid a raggii howlgalkaa fuliyey iyo toban nin oo xidhan oo loo haysto abaabulayaal gacansiin taakulayn iyo rag baadhis ay ku socoto oo tuhuma ay soo galeen tobankan ninna waa lahayaa waxaa maxaan ku dhahdaaye kale oo lahayaa gaadiidkii maxaan ku dhahdaaye nimankaasi ay ku howlgaleen na waa lahayaa afar gaari oo ka mida gaadiidkii lagu howlgalay iyo hal gaari oo gaadiidkii maxaan ku dhahdaayey howlgalku markii uu dhacay taakulaynta maxaan ku dhahdaayey sameynayay intaas gacantaa lagu hayaa baadhitaankii baa ku socda maxaan ku dhahdaayey de sharciga maxaan ku dhahdaayey ayaa la horgeynaya geesa kale wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadallo kasoo yeedhay xisbiga mucaaradka ee wadani gaar ahaan buu yidhi hadallo kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ciro wuxuu u jeeday anigana wuu ii jeeday iyo xukuumadda isagoo waxyaalo kale iga sheegi karayay arrintan uu u jeedayo sababtuu u jeeday waxay ahayd nimanka hawsha fuliyey inaanu annagu isir wadaagno oo qoladaa uu u jeeday beesha ay ka soo jeedaan iyo gobolka booramana inuu colaadka la dhex dhigo uu isagu isleeyahay mucaarad cidi ha noqoto aada wax ka faa'iidaysatidna uu u jeeday arrintuse waxay ahayd arrin nasiib daraa qaranka ku dhacday cidi aanay maxaan ku dhahdaayey tala ka wadaagin raggii hawshaa fuliyey in ay iyagu maxaan ku dhahdaayey arrinkaa fuliyeen nabadgelyo darro qarankan ku dhacday baa ahayd saddexda golo iyo sharci dejinta iyo maxaan ku dhahdaayey xeer dejinta iyo fulinta saddexdaa dowladood dhardhaar waxa dowladnimada dee la wadaago oo lasoo weheliyay saddexda xisbi qaran isagoo waxay ahayd inuu mucaaridna yahay mucaaridnimona wuxuu sheego laakiin dhaawac hadduu qaranka ka dhaco inuu qaranka la safto laakiin waxaa muuqatay inaanu maanta qaranka la safnayna uu qaranka ka safan yahay wuxuu ka helaa bulliyi iyadii jirta laakiin arrintan dowladdu indho reerna kuma eegayso indho mucaarid lagu cadaadinayana kuma eegayso indho cid gooniya lagu eegaayana kuma eegayso waxay keliya ku eegaysaa inta ay laag tahay oo ah laba sarkaaloo ciidanka qaranka ka tirsan baa la dilay cid maxaan ku dhahdaayey dembiilayaal arrinkaa maxaan ku dhahdaay iyagu ku tallaabsadayba ayaa maxaan ku dhahdaayey ayaa dilay iyagii dembiga ciddii gashay oo qur ah ayay dowladdu u daba joogta cabdiraxmaan hadduu reere ku aroorinayo iyo hadduu aniga igu soo aroorinayo iyo hadduu cid kale ku aroorinayo isaga yeelanaysaayo waa la baadhayaayo arrintani meel bay tegaysaayo baadhiddu isaguna ka mid noqonaya xogta uu helay inay xog jirto tahay iyo inay ujeedadiisa bannaanka ay soo dhigto waan ka xunnahay inuu xisbi qadhan oo qaran isagoo madaxweyne u tartamayay oo weli hankeedii leh oo weli doonayo inuu safo sharciya u sameeyo inuu sharciga ku gafo oo sharciga qaranku xisbi qaran ku yahay ku gafo isagoo cid shakhsiyaada u jeega ama dad kale u jeeda taasi isagay u taallaa
محمد عمر دارق ستار تي في هرقيسه.